lanti wanaagsan daawadayaal halkana waa dal marniyos ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyee soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya somalilan oo heshiis xasaasiya la gashay en maamulka taiwan haddaba wada hadalada dhinacyadana yeesheen waxyaabaha ay ku qatomaan mas-uuliyiin ka socda dowlada taiwan o gaaray magaalada hargeysa ee qorsho cusub oo somalilan ballanqaad ay gu sameynayan dhinacyadan iyo qaar ka mida qodobada hore ugu heshiiyeen oo si waa loo fulinaya xilligan xogaha cusubee soo kordnay halkan ayaa inkugu soo gudbin doonaa qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaariyo qorqooro looga digay halisweyn u kala kulmi kara mucaaradkee kasoo jeeda deegaanada maamulka galmudug taliyi hore nabadsugida soomaalia mahad maxamed salaad oo dhadhaqaaqyayabaabul cusub oo la xiriira loolanka doorashooyinka ka bilaabay magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug wafdi hordhaco safarkiisa oo halkaas kusugan aya tilaabo loogaaday xiliga inuu qaadayo xog ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doona muqaalkaausoogarasisher gren gusoo biraqeyb ka noqo saaiibada nagu xiran ee marwalba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasigaee halkan aan soo gelina wixii arjadan qeybta hoose faalada ee janalkan dalmar nugula wadaagsa marwalba a kuusoogaaran wararkiiugudabeya ka dhacay geega somaliland soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba haddii aynu ku bilowna somalilan ayaa heshiis xasaasiya waxay la gashay maamulka taywane kaasi oo markaasi aadaay xiriir u qoto dheer oo kala dhexeeya dhinacyadan taiwan ayaana ka mid ah dowladaha sida weyne somalilan ugu aqoonsan qadiyada madaxbanaanideeda waxaana dhinacyadan ay gareen dhowrka sanadoodee ugu dambeeyey heshiisyo aad u fara badan oo xasaasiyo kuwaas oo diirada lagu saariyo markaasi kuguuleysiga qodobada lagu tala galay dhinacyadan in heshiisyadooda ay kaga miro dhaliyaan waxaana taiwan ay sheegta inay qaadi doonto tilaabo walba oo lagu guuleysan karo islamarkaana kqusaysa in somalilan ay ka dhabayso rajadeeda ku aadan qadiyada madaxbanaanideeda inay ka hesho wadamo kala duwan taiwan oo qudheeda ka go-day dowlada shiinaha ayaa mudooyinka ugu dambeeyay wafdi heer caalamiya waxay usoo diraysa magaalada hargeysa n dhaqaaqyadooda ay noqdeen kuwa si dardalkusoda aniyo markii dowlada etobia heshiiska la gashay somaalilan kaasi oo qadiyada madaxbanaanidooda a ku raadinayaan waxaana mas-uuliyina taiwan ay tilmaameen xiligan ina diyaarinayaan qorshaha dadaalada gu talagaleen dhinacada in ku golasaan simarka dwlaa somalila u qabilsana taiwan iyo xubno kale oo markaas safiira yo diblomaasi isgu jira wadakaas ka sod ayaa magaalada ges si wen logu soo dhaway wa qaaooaaale dowlaa madane mus bi cabdi qorsaadaaala lag bii aiya madabayosio a itasidoo a uiaetaywamaliog imaayaa la iriiadooraooyiwaaana logaaa si weynintaageersi ukmada madaxne muse bii abdi ee ulmiya ee talada somali s ayagoo kala hadlaa markaas qaabkiimark aranjaada siyaaeee somaalilan a g gulasa laayee muse bii abdi madaxnaa somaalila xiliga majaraa haya ayana si weynula dhasiye maadaama xiriir wanaagsan kala dheeey taywa a qabte rajo aada adi muse bx mara asomalila

maamulka taiwan ayaa sidoo kale waxay tilmaameen inay qaadi doonaan tilaabooyin ay ku garabsiinayaan madaxweyne muuse bicabdi ayagoo balanqaad lacageed u aad u fara badan u sameeyey markaas xubnaha xisbigan ku jira ee tartanka doorashada galaya haddii ay ku soo baxaan inay ku wareejin doonaan sidoo kalena ay diyaaru layihiin qaadida garab istaag walba oo dhanka doorashooyinka la xiriira xisbiyada ucid wadani iyo sidoo kale kulmiya ee doorashooyinka ugu waaweyn somaalilan ku loolamaya ayaana markaan waxay helayaan garabyo kala duwan sida muuqata waxaana taiwan ay cadayso markaan mowqifkeeda dhabta ee ku adan taageerada madaxweyne musebi abdi iyo sidoo kale qaadida tilaabooyinka kale ee muhiimka dhinacadan ay doonayn arintooda dirada ku saraan qorshaha dadaalada socda iyo tilaabooyinka dhinacadoona iigaiakaga mirdhaliyan ayaana midmarbo mardabs sii ogeysansa taasi o sameyn wanagsan dhinacyada kala kulmi karaan waaana muuqata isbedelka xaaladaeg e xiiga taga iyo qorsaa dadaalada sodagu talgliga dalirajaooda ila markaydiraa ku saraan inku guuleystaan wayaabo badan kuwaaso si wen dhinacaa a iigaugu banwaa sidoo kale qaar kamid shasiyaadka mudooyinaugu dabeyrinadaada ka rea ayaana tilmaamay si weyn in garabistaag g muujinaa inta ugu badan dhinacad islamarkaan aka shaqeynaan qaadida tilaabo walba taasoo dhinacad u arkaa markaas si weyn in g guulaya karaan somalilan ayaa si weynla dhasan xiligan tilaabooyinka taiwan ay qaadayso iyo sidoo kale watiga lagu bixina arimaa doorasooyinka maadaama labada dhina heshiis waaweyn ayka dhexeyan taiwan ayaana a markaasi dhinacyadii ugu horeeya ee somalilan madaxbaan sitogdawaaqaywaayna tilmaameedaooinubaaqorse lagu garabistaagaa

tilabooyinka ugu muhimsan ee dhinacyadan ay doonayan inay ku guulaystaan iyo sidoo kale ka maradhalinta qorshaha dadaalada socda kuwaasoo si weyn dhinacdan ay garabistaag kaga baahan yiin waxyaabaha ugu badan ee diirada la saaraya iyo qorshayaasha mudnaanta gaarkala siinaya dhinacyada ay ubaahayen iligan inay ku guulaystaan ayaana waxaa ka dhalan karta carqalad xoogan iyo sidoo kale saameyn wanaagsaneen maadaama inta ugubaadinacay timaameen ina diyaruy markaas i la yimaadan qorshacad oo diirada ay ku saaraan xiliga dadaalada socd iyosio jinqoraaogu glai dinacda somalilan iyo taiwan ayaana dhowrkii sanadood ee ugu dambeeye waxaa ka dhexeeyey tilaabooyin aada markaasi xasaasi oo qaarkood shaki badan la gelinaya kuwaasi oo qosaya arimaha qadiyada somaalilan iyo sidoo kale qaadida tilaabooyinka kale ee gaarka eedhinacyadan sida weyn a kaga fiirsanayaan maadaama waxyaabaha ugu badan ee dirada la saarayo iyo qorshaasa dhinacyada a doonayaan ina ku guuleystaaiaasqosayso wa somliln a sheegtqaadidon tilaabo alba mids aragta iiga ina a ku gaari karto islamarkn kaga fogwabr markan qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadana fulinayan aysi weyn markaasi ugu guulaysan doonaan maamulka taiwan ayaa sidoo kale waxuu qayb ka yahay dhinacyada sida weyn somalilan loolhanka adag ugula jira isla markaana marka laga hadlayo dhanka qadigadda madaxbanaanadooda xilligan rajo weyn ay ka qabaan inay ku guulaysan karaan maadaama waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale qorshaha dadaallada arrintan ay ku bixinayaan ay tahay mid carqalad xooggan ay ka dhalan karto waxaana inta ugu badan dhinacyadan ay tilmaameen inay diyaarinayaan qaadidda tilaabooyin mudnaanta gaarka la siinayo kuwaas oo logu talo galay xilligan si wada jira inay dhinacyadan kaga shaqeeyaan somalilan ayaa mudooyinka ugu dambeeya waday qorshiyaal xasaasi oo ku doonayso qadiyadda madax banaanadeeda ina markaasi caalamka intiisa kale ay kaga hesho sidoo kalena aduun weynaha ay u muujinaysa dadaalada xilligan socda si kastaba t mas-uuliyiinta ka socda taiwan ee shararka ka wada magaalada hargeysa ayaa qaadaya tillaabooyin kala duwan oo xasaasiya waxayna u ololeynayaan xisbiga talada somalilan hayae kulmiya sidii mar kale talada dalka ugu soo laaban lahaa maadaama dhinacyadan ay doonayaan waxyaabo badan oo ku aadan masaalixda danahooda inay ka gaaraan dalka hagaag daawadeel waxaad la socotaan wararke janalkeena dalmarniusa qaybihii horeee warka ayaa daawaneysaan markaankhadiyanegno madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariyo qorqoor ayaa looga digaya halista ka dhalan karta loolanka siyaasiyeddaan laogeyn ee gudaha magaalada dhuusamareb uu ka wado taliyii hore ee hadda nabad sugudigay sirdoonka qaranka soomaaliya mahad maxamed salaad kaasi oo kasoo jeeda beesha cayr wuxuuna u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimada galmudug maha salaad oo mudooyinka ugu dambeeya magaalada ankareee wadanka turkiga ku maqnaa iyo sidoo kale wadamada kaleee dabadda halkaasi uu ka raadsanayo madhaqaale uu doonayo doorashooyinka galmudug

laga saara ay tahay mid si weena saameyn ugu yaran karta madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa dhankiisa guxuuyaa musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada galmudug wuxuuna gebiahaanba deegaanadaasi ka wadaa qorsho iyo abaabil xoogan uu markaasi dhinacyada mucaaradkiisa ku kala dilayo isagoo doonaya mar kale in jagada ugu sareysaa maamulkan uu dib ugu soo laabto magaalooyinka aana cabudwa qacdaado gaalkacyo iyo sidoo kale dhowsmareeb ayuuna ka bilaabay ololihiisa isagoo durbaba halkaasi kulamo kula qaadanayay dhinacyada kala duwan odayaasha dhaqanka waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanada ka soo jeeda wuxuuna intooda ugu badan u muujinaya rabitaankiisa ku hadan sidii mar kale uu kursiga ugu soo laaban lahaa qorqoor ayaa taniya markii galmudug umajaraha u qabtay wuxuu sameeyey isbedelo kala duwan oo la xiriira dhanka siyaasadda amniga iyo sidoo kale dhismaha maamulkan horay galmudug markaasi sidaasi macno weyn u la uma aysan jirin marka laga soo tagay qorqoor doorashadiisii wuxuu qabtay waxqabad aad u ballaaran waxaana loo arkaa madaxweynaha ugu maxqabadka fiican galmudug intii ay soo martay maadaama dadaalo kala duwan uu ku bixiyey sidii maamulkan maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira uola tartabila islamarkaan ay u muuqato in meel hoose uu ka soo qaaday gudahanta wadal wararkaad kala socoteenjanalkana damnsa قال كان دوجو سجر سين شهر جرا نقص صبر قاب كان نقص صاحب هذا أمر والبهلة. حقها يا معلومات كأساس جاهل كان سجر نوحي حرا تذا نغيب توصيف هذا جنا الكلام دل من ريوس نقوله وذاك مه سنين